السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي السلام يا مركورة قبيهان ولله الصوماليات هل كان يقدر دعوانا إياه ميلو البواجوه تان حندوني عاوين عن كهال دو أرمي يقدم بيي لحريري ويلكي يقبر دي دان يردها وانمعاء أبوان قرنه يا عبد الرساق تهرا وارنتو دو أي ميل علوس حدا أي قارتي حالي حلقة مركي إنو حال ليي وان كهال لي قاببك الله حريك كارو فيسبوك يدا إيو حيالها كيني كا differenceiga u dhaxeeya in shacab ay report garayaan facebookida iyo in dawladdu ay report garayso wax maanta banaanka yaala iyo sharciyada iyo dokumentiyada la shaacinayo facebookida lagu soo shaacinayo oo dadku ay leeyihiin xalay lama haynin taas marka muujinaysa wax xalay aan idin sheegay inay yihiin wax badan ay ka jiraan xogtii la xariirtay in la tuhunsan yahay in dawladdu ay qayb weyn ka ahayd in la faafiyo dokumentiyo runtii dad ay leeyihiin oo kombiyuutarada dawladda ku jiray ee arrimaha ay dhan waxaan doonayaa inaan muqaalkan aan asna ku turxaan bixiyo ee arrimo badan oo la xiriira baasaboorradii labada dhalinyarada ah wiilka iyo gabadha waa Naciima iyo Cabdirsaaq Tara ah ee arrimahoodan doonayaa bal inaan qodo oo turxaan bixin iyo faham badan aan ka siiyo dhalinyarada iyo dadka igu xiran waxaan arkayay dad siyaabo kala duwan uga hadlaya oo ay u marayso siyaasiyiinta reer hebeladii lacaayo ayagan waxay rabay in lagu sameeyo weeye aad baan uga xumaa iyo in la yiraahdo lama qaadan karo baasaboorka civil servantiga la yiraahdo ama civil and public servantiga la yiraahdo lama qaadan karo labadaba la yiraahdo marka bal arrimahaas aynu falanqeynaynaa oo aan turxan bixin ka sameynayaa iyo faham dadka dhalinyarada ah ay daawanayaan waliba aan waxyaalaha wax badan ka aqoonin haddii aan ku bilaabo adduunkan maanta aynu joogno caalamka ah aad buu isugu dhadhow yahay sharciyadiisa la xiriira immigrationka iyo arrimahaasi aad bay runtii isugu dhow yihiin waxaana jira sharciyo caalami ah oo markaasi mideeya jira qaybo badan oo ka mid ah waliba waxyaalaha baasaboorada iyo immigrationka la xiriira aad buu caalamku maanta isugu dhow yahay markii dawlad yar yar oo nooc kale u shaqeeya laga reebo waxaa inta badan marka jira saddex type ama saddex qaybood oo baasaboora ayaa jira oo dadku ay qaataan jira iyo qaabka loo qaatan waa sharxi doonaa midka ugu horeeya waa baasaboorka regularka ah regularka waxaa la yiraahdaa baasaboorka dadka muwaadiniinta ay qaataan adduunka intiisa ugu badan kalarkiisu wuu isku dhow yahay waa blue weeye in kalar tusaale oo kale saan uu eg yahay midka soomaaliga ah ay dadku caadiga qaataan kan mareykanku asagu saas uu eg yahay labadu waa blue muhiimadda marka ay kala marka inta badan baasaboorka blue weeye waxaa kaloo jira baasaboor kaleeto oo dadka ay qaataan laakiin aan qasab ahayn in la qaato qofkii doona uu qaadan karo haddii uu kategoriga lagu qaadanayo uu buuxin karo uu qaadan karaa haddii aad adoo midka bluga haystay aad doonaysid inaad mid kale u bedelato waad bedelan kartaa haddii shuruudii loogu talagalay aad buuxin karto haduu rabo midka diplomasiga ahaado haduu rabo mid kaleeto oo civil servantiga haado marka midka koowaad midka regularka weeye oo bluga midka labaadna waa civil servant baa la yiraahdaa ka marka kalaradiisu way kala duwan yihiin dowlad qaybo ka mid ah waxay yiraahdaan public servant in way yiraahdaan waa qof dadka u shaqeeya shacabka qof u shaqeeya ama marka free ha ku shaqeeyo ama dhaqaalaha ku shaqeeya qof shaqada uu qabanayo ay tahay shaqo shacabka loo qabanayo waan sharixi doonaa example-adeeda midka ugu dambeeya waa midka diplomasiga ay siyaasiyiintu qaata dadka siyaasadda ka shaqeeya qaata ama siyaasiyiinta qaata asaga waan sharixi doonaa dadka qaadan kara haddaan ku bilaabo marka kan regularka marka ka hadlay mayna cid walba qaadan karta kan kale waxaan ka hadlayaa civil servant-iga la yiraahdo baan ku bilaabayaa oo baasaboor loogu talagalay baan iri qof kasta oo shacabka dalkiisa u shaqeeya inuu qaato marka qaarkood waxaa jira shaqooyin la qabto oo free ah baa jira oo aan lacag ahayn inaad qaadato laakiin aad shacabka ugu daneyso oo badan baa jira oo dowlado badan caalamka iyo dalkeenaba ee ka jira oo lagu qaadan karo marka qaarkood waxaa jira qofka inuu shaqaale yahay isla markaasna laga yaabo inuu u shaqeeyo shaqo dowlad inuu ka shaqeeyo laga yaabo isla markaasna uu qaadan karayo laakiin waa inaad tahay shaqo shacabka loo qabanayo ama dhanka dowladda ka timaado ama dhan kale ka timaado labaduba waa lagu qaadan karayaa shaqooyinkaasi way kala duwan yihiin caalamku waxayna ku xiran tahay qofka inuu dalkiisa u shaqeeyo dhaqankooda iyo diintay u laabanaysa dad waxaa jira shaqooyinka ay ka shaqeeyaan dhanka diinta aadayaa jira oo categoriga galaya ee caalamka meelo badan baan ku arkay markii aan research ku sameeyey dad baa jira diimaha faafiya oo qaata dad baa jira arrimo kale ka shaqeeya
oo qaata jira oo dalalkoodu marka looga ogol yahay oo loo aqoonsaday inay yihiin dad shacabka u shaqeeya. Taa marka dhaqanka iyo diinta ku xiran tahay, dalalku marka way kala yar duwan yihiin sida ay u bixinayaan, waxayna ku xiran tahay dhaqankooda iyo diintooda iyo siyaasadooda ku xiran tahay. Waxaa ka mid ah dadka aan ogaaday inay qaadan karaan macalimiinta ka mid ah iskoolaadka dhiga public ah iyo kuwa private-ka ay qaadan karayaan, macalimiinta jaamacadda iyo kuwa kale, kuwa iskuulada dhiga, waxay dhan way qaadan karayaan. Waxa ka hortaagan malahan shacabkay u shaqeeyaan, dadkay wax baraan. Waxaa qaadan karaya wariyayaasha qaadan karaya hadday u baahan yihiin oo kategoriga buuxin karaya, waayo shacabkay wararka gaarsiiyaan u shaqeeyaan. Mararka qaarkood wariyuhu wuxuu noqon karaa mid free ku shaqeeya, wuxuu noqon karaa mid dhaqaale ku shaqeeya noqon karaa. Waxaa qaadan karaa fanaaniinta qaadan karaya, waxay noqon karaan kuwa free ku shaqeeya, waxay noqon karaan kuwa dhaqaale ku qaata fankooda, noqon karaan shacabkay afkooda ku hadlaan u shaqeeyaan. Kategorigaasi dad badan oo dowlada ah oo buuxiya jira oo halkaa geliya jira. Waxaa qaadan karaya abwaaniinta oo kala qaadan karaya oo dadka matala oo hadalka iyo dhaqanka iyo suugaanta ku matala ummadda ayaa qaadan karaya. Waxaa qaadan karaya dadka laabrarida ka shaqeeya oo buugaagta iyo macluumaadka iyo waxa loo yaqaano aqoonta haya ayaa qaadan karaya, laabrarida ka shaqeeya qaata. Waxaa qaadan karaya dadka ka shaqeeya fire department-iga ama hay-adda dabdabinta oo kale ayaa qaadan kara dad ka shaqeeya oo ummadda ka badbaadiya haddii dab ku dhaco. Waxaa qaadan karaya ciidanka. Waxaa qaadan karaya dadka ururada bulshada u shaqeeya oo free ku shaqeeya ama lacagta ku shaqeeya qaadan karaya. Waxaa qaadan karaya dadka markii ay arrimo jiraan gargaarka degdega ah ka qayb qaata qaadan karaya oo xirfadaha leh ama ciidan ha noqdaan markii loo baahdo yimaadaan, ama dad kale oo markii abaaraha soo baxaan xirfada leh oo shaqeeya, ama dad kaleto oo si kaleto mataqaanaa u shaqeyn kara, laakiin dadka shacabka u shaqeeya. Cid walba oo marka shacabka u shaqeyn karta 90% ummadda qayb badan oo ka mid buuxin karta. Marka category in la buuxin waayey adag tahay maaha. Civil servant-gu waa qof kasta oo shacabka u shaqeeya, ama public servant-iga waa qof walba shacabka u shaqeeya ayaa category-gaasi qaadan kara marka baasaboorka in lagu qaato. Qasab maaha marka in qofku qaato hadduu doonayn uu qaadan kara, hadduu doonayn uu iska dayn kara. Aad bay isugu dhow yihiin isaga iyo mid kaleto oo blue-ga ah oo regular-ka ah. Sababta loo qaata, sababta ugu weynna waxay tahay in qofka uu xurmad ku helo. Marka uu dalka soo degayo kusoo laabto, in maxaa la yidhaahdaa immigration-ku ay xurmeeyaan markay arkaan baasaboorka uu wato qof shacabka u shaqeeya, xoogaa yaro xurmada baa lagu helaaye. Cidna biil kumeesho, cidna dhaqaale kumeesho. No, waa xurmad baa lagu raadinayaa. Haddii macalinkaaga uu maanta airport kasoo dego aad xurmeynaysaa, haddii wadaadka sheekha aad taqaano maanta uu soo dego aad xurmeynaysaa, haddii fanaan soo dego aad jeceshahay waad xurmeynaysaa, haddii abwaan soo dego waad xurmeynaysaa, adaad dalka joogto oo immigration ka shaqeynayso. Haddii cid walba marka oo ummadda iyo dadkaba u shaqeysa oo dadka la garanayo oo shaqo fiican ummadda u haya, muhiim maaha aad kala fakirtiin inaad isku fakirtiin, laakiin muhiimadda waxay tahay qofka shaqada uu qabanayo professionkiisu waa mid dadka wax loogu qabanayo. Soo marka dadka ay dhan baa kategoriga buuxin karaya, waana baasaboordka iska qaadan kara cidda u baahan. Baasaboordka kale ee diplomaasiga la yidhaahdo, baasaboordka qaataan dadka siyaasiyiinta ah wey. Arkaysaan, waxaa marka isweydiin badan, horta yaa siyaasi la yidhaahdaa? Dadkeena waxay u qabaan siyaasigu in la yidhaahdo qofka siyaasadda xilka weyn soo qabta iyo qofka xilka haya un bay siyaasi u yaqaanaan. Laakiin sida caadiga ah, markii laga hadlayo yaa siyaasi ah, marka su-aasha laga jawaabayo, saddex qayb baa loo qaybiyaa. Qaybta ugu horeysa waxaa weeye qof ka tirsan xisbi siyaasi ah waa siyaasi, in lagu yaqaano iyo inaan lagu aqooniyo it doesn't matter. Haddaad haysato membership muujinaya inaad xisbi siyaasi ka tirsan tahay, siyaasi ma tahay. Aniga haddaan caawinta xoogaa yaro lacaga bixiyo, application buuxiyo, aan democratka dalka Mareykanka aan ka mid noqdo, lacagyar baa la bixiya, waa laga mid noqon karaa. Oo aan ka mid noqdo kabacdi kaar la iisoo diro, baasaboorkayga waan bedelan karaa, diplomacy guduud ah Mareykan aan qaadan karaa. It doesn't make any sense. Wax weyn maa. Inaad marka xisbi ka diiwaan gashan tahay oo aad ka mid tahay oo aad ka tirsan tahay, member ka tahay, ayaa siyaasi lagu noqda. Waa midda koowaad. Midda labaad, waa inaad siyaasadda soo baratay, iskuul uga soo baxday oo professional ay ku tahay. Takhasuskaagu inuu siyaasi yahay, siyaasi waa lagu noqon karaa. Tusaale oo kale, aad dhaqtar caafimaad soo barato, muxuu noqonayaa titlekaagu? Wuxuu noqonayaa dhaqtar buu noqonayaa. Haddaad siyaasad soo baratay, titlekaagu wuxuu noqonayaa? Siyaasi buu noqonayaa. Qofka marka siyaasad soo bartaa oo damacay inuu abalaay garaysto adduunka oo dhan meel walba, haddaad siyaasad soo baratay dalka aad ku nooshahay citizen ka tahay, waad abalaay garaysan kartaa baasaboorka guduudka oo siyaasadda ee qaatana diplomasiga, because of siyaasi baad tahay. Oo maxaad ku noqotaa? By schooling baad ku noqotaa. Soma? Qodobka saddexaad ugu dambeeyana waxaa weeye siyaasi lagu noqdaa waa inaad xil siyaasadeed aad soo qabatay ama aad haysana, siyaasi baa lagu noqdaa. Oo waxaad tahay in
practical oga soo shaqeeyay siyaasadda hadda labada kala cad soo marayeen oo aad xil qabato siyaasibada markaysa saddex has qabarka waa lagu noqon kara qofka jaamacad ka soo baxay xamar ku taala caawa oo soo bartay siyaasad haddu baas marka aan bal garso siyaasi markaysa hadii waxa la yiraahdaa uu ka tirsan yahay xisbiga nabad iyo nolol oo member firfircoon u yahay waa siyaasi xisbiga ka tirsan yahay haddii UPD uu ka tirsan yahay ama taageero u yahay oo xisbigaas uu ka tirsan yahay loo aqoonsan ka tirsan yahay waa siyaasi markaysa siyaasadu marka in laga mid noqdo baasaboorka guduudka la qaataara shuruudda buuxin weeye ma qofku baa u sameyn karaa inaad siyaasi noqoto waa choice weey adey kugu xiranta dad u baahan siyaasi noqota siyaasi baa tusaale ahaan waa anigu Soomaali sharciyad qaba ay ka jirto baasaboorka dowl iskala baxayaa waana balay garaysto aan dhaa baasaboorka guduudka ee Soomaaliga diplomacy hal isii ka oday Xuseen jaamac ahaan jamaahirta ka mid xaq bal u leh hala yaab in lagu yiraahdo xisbigaad ka tirsata kale ma waraaq cadeynaysa inaad xisbi ka tirsata membership noqon cadeynaya inaad nabad iyo nolol ka tirsanta hadda waraaqda la imaado inaan qaata xaq balow waxay ka hortaagay ma jirto marka horta baasaboorradu wax ummadu ay leedahay weeye wadaa loo mara cid yartana qaadan karta dad loogu talagalay dad loo diiday laga xareenayo waa ceeb waa shay hara marka inaan dhowr su'aalood aan ka jawaabo halka inta aad isla fahmay halka markay marayso naciimo iyo tera waa wariye iyo abwaanad inay civil servant qaataan ma dambi baa ma dambi ma maya xaq bay u leeyihiin wariye wuxuu ka mid yahay dadka ummadda u shaqeeya abwaanku wuxuu ka mid yahay dadka adduunka inta badan ba loo tixgeliyo inuu uma taqaana shacabka u shaqeeya iyo ka mid yahay waxaa la yiraahdaa abwaanku waxa uu mas-uul ka yahay afka iyo sumadda ummadda buu mas-uul ka yahay waa qof dhaqankii iyo afkii hayo waa qof ummadda xurmad ku leeyahay hal tixi uu mariyo ayuu qofkaasi ummadda dhaxal u noqonaysa marka ummaddu shaqo u hayaa wariyuhuna hal qalin ah oo uu wax ku sameeyo wanaagsan ayuu ummaddu wax u hayaa markaysa dadkii loogu talagalay weeye inay baasaboorka civil mataqaanaa servantiga inay qaataan qualification dadkii loogu talagalay weeye inay qaataan wax dambi ah malceeb ma xarkii ku haya markii la yiri baasaboorada la soo saaray inta ay dadka walaalaha xuquuqdoodii u doodi lahaayeen bay waxay leeyihiin sababtay u qaateen civil servant ma civil servant maahan inaad qaataa inaad madaxweynaha inuu qaata bas maaha no cid walba qaadan karta in ayagu qaataanna dembi ma ahan xaq bay u leeyihiin adigu haddii aad categoriga aan sheegay ama calaamadihii aan sheegay mid ka mid a haddii aad tahayna waad qaadan kartaa ama farmaajo jeclow ama nimcow ama xasan jeclow ama nimcow it doesn't matter haddaad categoriga buuxin kasta waad qaadan kartaa sidaa daraaddeed marka sidaasay horta u qaateen inay qaataan xaq bay u leeyihiin cid walbana way qaadan kartaa aniguna caawaan qaadan karaa adiguna qaadan kartaa dad ubaahan tahay wax weyn maaha dalka sharcigiisa iyo baasaboorkiisa dadka loo kala qaybiya laakiin ma aha wax dadka gacanta ku hayaan cidday rabaan u diidi kara kana saari kara facebook lagu xiri karo sida loo isticmaalaya maanta to waa shame ummadda ayayna celinaysaa oo dhibaata u keenaysaa su-aasha kaloon ka jawaabay waxa weeye ma ayaga bisaa qaatay naciimo iyo tera keliya miyaa baasaboorka noocaa haysta maya waxaan gacanta ku hayaa caawa oo aan soo bandhigi karayaa oo wallaahiya 10 dhalinyaro ah oo numberkooda ugu badan aad garanaysaan oo xafiiska ra-iisul wasaare Roble ama u shaqeynayay ama taageero u ahaa oo qayb badan oo ka mid aad garanaysaan oo baasaboorka guduudka ah iyo midka civil servantiga la yiraahdo labadaba la siiyey oo Turkiya meel walba ku aadiba jira aan xaq bay u leeyahay halaan wax ku jaban ma garan wax ku jaban haddii marka shuruudii buuxinayaan ayaga iga garanaya naftooda iyo shuruudooda iyo aqoontooda iyo waxay ka shaqeeyaan ayaga iga garanaya haddii marka ay buuxin kara in la siiyo wax dhibaato u baarko dadka aan ogahay macluumaadkooda aan hayo waxaa ka mid ah yarka Cabdicasiis Golof yar la yiraahdo baasaboor guduud ah ayaa la siiyay oo diplomacy ayaa la siiyay xaq miyuu u leeyahay aduu ka jawaab waxaa teera loogu diidaa midka public servantiga marka waa laba wariye wey asagu midkii siyaasiga buu qaatay asaga waxaa ka loogu diidaa inuu qaato midka public servantiga way Sweden uu ka jawaab waxaa jira gabar kaleeto oo aad u soo qorqorta oo aan magaceeda sheegaynin oo ayda midka guduudka la siiyay oo ka mid ah dadka taageera Roble xafiiskiisa ka wada qaatay kuwa marka farmaajo meeshiisa ka qaatay ama taageersana oo ama kuwa redka qaatay oo siyaasiinta qaatay ama kan kaleeto oo greenka qaatay ee shaqaalaha ah waa dambiilayaal kuwan kaleetana waa caadi miya Sweden uu bar ka jawaab arinta bladu ka jawaab Sweden ma garanayo marka muhiimadda ay leedahay laakiin waa dad aad u fara badan baa qaatay xaq bayna u leeyihiin cidii marka categoriga buuxinaysa immigration ka garanaya shuruudo lagu qaato haddii musuqmaasuq ku bixiyaan ayaga dhibaato u taala waa immigration la saxaw laakiin qofka Soomaaliga wuxuu qaato oo immigration ku arko inuu xaq u leeyahay in loo diida ma garanayo cid baasaboorka cid kale ka xigta ma jirto waa shame waana ceeb
waa discrimination, waa qabyaalad qaawan, waa foolxumo aan la fiirsan karin weyn. Waxa kale oo runtii arrintan ay tuhun ay gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed, meelo badan bay ka gelinaysaa. Waxaan dhibaato ka timaaday dhanka ra-iisul wasaare Roble ka timaada, ama ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Roble ka timaada. Waxaan arkay dad dhahaya ra-iisul wasaare Roble baahana la yiri. Mid baan arkayay, aanan jeclayn magaciisa inaan sheego, laakiin aan wax aqoon iyo cilmi xishood aan lahayn baan arkayay, oo gabadha caayaya walaasheena, oo ummadda caayaya, ee keliya wuxuu muujinayaa inuusan dhaqana lahayn, diinna lahayn, imaamna uusan lahayn bay muujinayaa. Casa ka sii foolxun kuwa dhegaysanaya. Arrintan marka waxay tuun ay weyn ay gelinaysaa haddii qof nool Facebookiisii waa dhintay in lagu sameeyo, lagu dhiiraday qof nool in la dilaa, maxaa diiday? Isweydii adigu maxaa diiday? Waxay arrintani muujinaysaa banaanka soo dhigaysaa dilkii la damcay in lagu dilo Professor Cabdiwahaab ee Nairobi loogu geystay inay dhab ahayd baad arkaysaa. Dad u ooman dhiigga ummadda ayaa meesha jooga. Qof dhintay baa la leeyahay, qof nool baa la leeyahay, wuu dhintay, sharcigiisiina banaanka loo soo tuuray, database-ki dowladdan waa laga saaray, waana la publish gareeyey, oo sharcigaas haddii mar banaanku saas u baxay waa ma shaqeynay, because of already cid walba heshay. Waana wixii lagu jabsaday, laguna report gareeyey, Facebook-ga loo diray bay ahayd. Waraaqo kalena waa lagu daray. Wixii marka dowladdu ay lahayd oo loogu talagalay ummaddu in loo hayo haddii lafshaas loo yeelayo, dee arkaysaa halka ay marayso. Teeda kale, ani adigu waa is dagaali karnaa, waa isnici karnaa, waa iscaayi karnaa, waa kala duulan karnaa, laakiin dadku waa inay leeyihiin wax ka dhexeeya oo anaga aanan ku dhiirran karinin, adiguna aad ku dhiirran karin wey, in la helo wey. Wax walba in lagu cayaara maa. Arkaysaan. Marka waa musiibo, waxayna muujinaysaa halka Roble iyo kuwa ku hareereysan ay joogaan bay muujinaysaa. Aamusnaanta Xasan Sheekh Maxamedna waxay muujinaysaa inuu raalli kaga yahay bay muujinaysaa. Waayo Xasan Sheekh Maxamed oo dalka jooga ayuu darhaad $900,000 ayuu Roble qaatay oo loogu talagalay, oo wasaaradaha ay soo baasgareen loogu talagalay abaaraha in lagu badbaadiyo, lagu daro, loogu talagalay. Buntu $100,000 ka bixiyuu $900,000 kale ayuu jeeb gashtay. Xasan Sheekh Maxamedna raalli ka yama hadlay. Maalinkii sii horreysay buu laba boos oo horay loogu diiday oo dowladdu ay lahayd ayuu qaatay Roble raalli buu Xasan ka yahay. Waxaa wixii uu sameynayo Roble Xasan raalli buu ka yahay maaha marka inuu ka baxsan yahay sheekada. Isaga iyo Roble qayb bay ka yihiin wax walba oo dhaca. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo finally intaana muuqaalka ka bixinin khudbaddii maalinta Xasan Sheekh Maxamed uu jeedinayay hadal aan la yaayo uu ka jeediyay halkaan ka daawada. Walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan looga maqan inaan jirino wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midowno dowladdan islaamkeeda waa kaas. Wax walba oo walaalaha reer waqooyiga ah ama reer Soomaaliland ay kusoo laaban karayaan raalli baan ka ahay, waan u qabanayaa. Wax walbay doonayaana u sameeya diyaar baaba ay Xasan Sheekh Maxamed maar banaanka lahaa. Markaysa waxaad rabto waad oran kartaa, afkaad ka oran kartaa, laakiin haddii aysan qowlkaaga hadalkaaga israacsanayn hadalkaaga waxmaana ma samaynayo. Haddii aad marka reer waqooyi wax u qabanayso, wax kale u qabanayna dadka waxa ay xaqa u leeyihiin baasaboorada iyo sharciyada ummadda faraha uga qaataa biyaha inta bisa Xasan samay. Waxba Soomaaliland iyo suucilintooda iyo midnimada iyo waxa iska daa baasaboorada iyo ID-yada ay dadka leeyihiin ee gabadha iyo wiilkaadka lamid ay leeyihiin ee adiga ka fikir ka duwan ee hadday rabaan ama ku taageeri karaan ama ku diidi karaya xoolahooda ummadda database-ka ku jira faraha uga qaad inta bisa samay. Xafiiskaaga laga soo abaabulaya yaa soo sheegaysaa marka cidda ka dhigaysa waacide. Waxaan rabaa inaan final kusoo koobo arrin yar oo runtii anigu markii aan arko arrimaha immigration-ka runtii waan dareemaa, xanuun baan dareemaa. Waxaan ka mid ahay dadka qurbaha u qaxay oo dhibaatada kasoo maray baasaboorka iyo shahaada Soomaaliga ah. Dad badan waa ku jira dhibaato kasoo maray, waayo markaad dal qurba aad tagto baasaboorkaaga dhibit haddii lagu yihahdo baasaboorkaaga ma aqoonsanin, waa dareemaysaa xanuun, baad dareemaysaa. Haddaad high school shahaadaad geysto lagu yihahdo ma aqoonsanin, xanuun kaa dareemaysaa. 5 sano oo lasoo dhaafay waxay ummadda Soomaaliyeed ka nasteen in caalamka markay waxbarasho u doontaan la yidhaahdo shahaadina ma aqoonsanin, waayo shahaadooyinkii high schoolka waxaa loo sameeyey system safaaradaha la weydiin karaa caalamkii oo dhanna waxay dowladdeena u dirtay inaan database leenahay oo shahaadooyinka la heli karayo ciddii u baahan. Shahaadooyin lagu midaysan yahay dalka ayaa laga hirgeliyey. Arrintaas yarta ah intaas oo dhalinyaro ah oo Soomaali oo qurbaha joogta ayaa xataa lotriga systemka la yidhaahdo oo dadku bakhtirisibka ay ku baxaan intaas ayay ka anfacda. Boqolaal jaamacadood bay ku aadeen, isbeddel bay dhalinyaradu ka dareemayaan shahaadada la sameeyey oo high schoolka ah oo ummaddu ay markaasi ama wax ku baran karto ama ku dhoofi karto. Dal leh tixraac iyo wax u kaydsan bayna noqona.
baasaboorka Soomaaliya sidoo kale to meelo badan oo lagu aadi jiray baad dalkeena lagu aaday oo soo dhaafay markaysan in marka hadda dib loogu celiyo meshii aynu laga soo bilaabay oo database inta la qufo la turturo xanuunka ay leedahay cidii garaysa garmaysa muddo ka hor dalka Mareykanka marka aan soo galayay baasaboor baan watay halkaan iyada Soomaaliya wali waan haystaa ayaan watay ma baasaboorradii systemka ku jira database ka baasaboorradii waxa weeye waa lagu siinayaa waad qaadanaysaa cid haysaa ma jirto waraaq balisiye kale dalka marka aan soo galayay waraaqahan cado effort la yiraahdo meesha hoose marka visa la igu dhajiyay baasaboorka waa la diiday visa la igu dhajiyay waraaq cadda visa la igu soo dhajiyay ord ku galbaray dalka Mareykanka dalka marka aan imaaday airportkii markii aan soo marayay meelo badan oo ka mid ah sida Philadelphia meelahaas aan soo maray waan xasuustaa waraaqadii waxa qaybta hoose kaga qornayd qofkan wuxuu wataa baasaboor aysan dalka Mareykanka aan laga aqoonsanayn ayaa meesha hoose kaga qoran aad baan arintaas u dhibsaday qof kasta oo ay ag fadhiya baasaboorkiisa loo saaraya fiisaha waa la fiirinayaa aniga baasaboorkii loo fiirinayay waayo waraaqda cad wata waxa ku qoran baa ninka baasaboorka uu wato ma aqoonsanin baa ku qoran markii baasaboorkii loo baxay qof kasta wuu ila yaaba halkaan naag iga fadhiya ay weydiisay halkaan nin kale iga fadhiya weydiiyay waa baasaboorkaaga ashhaada aan lagu soo saarin baa la yiri fiise waa aan lagu saarin baa la yiri kama jawaabi karay aragna waan ku weeray dalkeed ka timaaday Soomaaliya markaa qaar baxtaa garanay markaas waa xanuun marka qof kasta oo muwaadin uu garan karayo in baasaboorka lagu cayaaraa ama qabiil ama shakhsi uu sudaro isticmaal wax ka imanayo waxaan oran lahaa hala kal fakir duwanaado laakiin xoolaha ummadda ka dhexeeya hala amaan geli waa ceeb waana fool xumo wixii ka yimaadana cidan buu saameynaya kuwa badana hadda u buraanburay xasan sheekh maxamuud ee xabar jooga ee u qaba in hadda waxa la haysto laska haysanayo haddii dowladnimada lagu cayaaro ayaa hadhow ooyi doon una baahan doona magaalada Muqdisho la yidhaahdo markii uu qabiilku haystay say u ekeyd waa la garanay qaybtaasina bay u xirnayd qaybtan kalena bay u xirnayd qaybta kale xagga waa fool xumeyd goosti siri bay ahayd goosti siri waxa yada magaalooyinka laga guriyo ee burburay ee foosha xun ee guryahoodu ay bahalada iyo xooluhu ku xarodaan iyo masaska goosti liya oo laga guri bal yaalan Muqdisho muddo yar ka hor goosti siri bay ahayd anaa 2011 ii tagay naftaada oga baqaysay meelaha xaafadaha qaybo ka mid a ka mid a inuu bahal ku cunaad ka baqaysay 2011 ka horreyd ma aha inaan caayayo laakiin waa sida ay xaaladdu ahayd ba sida ahayd in marka hadda dib loogu celiyo waxaasi dadka degane hadda u qabyaa tubaya they will pay the price markaas ayagaasa ka shalaayi doona waxa hadda ay haystaan barwaaqo ah midnimada iyo isku soo dhawaanshaha ummada Soomaaliyeed weeye waxa qurxinaya waxa hadda la haysto haddii marka xamar dad walba ay ka tagaan dowladnimada Soomaaliyeed ugu sheegayana waa reer isku yimaaday oo system yar oo hadda la aasaasayo sameystay wey haddii marka ay reeru xamar ka kala tagaan xamar ma qurxanayso reerna dowlad ma noqonayo we all know that intaasaan ku soo koobayaa dalka allah badbaadiyo arrintan waxaan qiyaasaya in ama rajaynayaa in ummaddu ka badbaado lagana daayo cayaarta lagu wado systemka iyo dowladnimada Soomaaliya dad waartaa muuqaalka inuu muhiim u yahay ummadda fadlan la sii wadaag